waxa xalay magaalada muqdisho kulan soo dhaweyn ah lagu sameeyay wafdi ka socday saldanada cumaan ee booqashada ugu yimid maamulka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar kulankan soo dhaweynta ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano wasiiro mas'uuliyiinta maamulka gobolka banaadir iyo qaybaha kale ee bulshada ugu horreyn waxaa munaasabadda furay agaasimaha arrimaha bulshada gobolka banaadir isagoona sheegay in cumaan ay yihiin walaalo waqti dheer soomaaliya oo xiriir soo jireen ah uu kala dhexeeyey soomaaliyana uu yahay dalkooda labaad wadaalika limucaayanat alaathaar alcumaaniya fi maqdisho bisifatin caama wadaari sayid barqash bin saciid bisifatin khaasa ahla wamarxaba bikum fi ajwaai lmuxiit alhindi sayidaati wasaada alikhwa almuwaadinuun ina calaaqaati alukhuwa alatii tajmacuna هي علاقات ترتكز على مواقف ثابتة صنعها الأجداد واستمر عليها الآباء ونواصل عليها بعزيمة ثابتة وبإرادة صلبة وبتصميم لا يلين نحو مستقبل واعد لمزيد من النماء والازدهار وزير كحجين كوزارة دقاشان لقى حكومة الصومالية عبد الفتاح قاسم أو مناسبة كهد لي ayaa ka sheekeeyey dalka cumaan waxa uu u galay ummadda soomaaliyeed isaguna tilmaamay inay yihiin walaalo marnaba aan la iloobi karin martida ku soo booqanayso waa inaad bartaa horta waxa idinka dhexeeya muxuu yahay cumaan saltanata cumaan annaga maxay noo tahay annagana cumaan maxaan u nahay calaaqada isu keen xerayso annaga iyo saltanata cumaan maxay tahay shacabka aduusan garanayn ma fahmi karo waxa martida waxa waaye loo marti qaaday inta aan xaflad arkaayo على مستوى الفيدرالي او على مستوى محافظين بنادر محافظه بنادر ما كلي يرهدنا وحفلتي اوغو ريسو نوعا او كلا اه او دتك لو شيغو هورتا دتك لما ارتقاد اي وحي او يهين امد وحا كلو عجيبا او عشر عاو اذا سو بحي قبله ير يرا هل كان كهيسا يتامتا اها وحياوها اي عبيرا ينكنتي اما هنقوتو ديرقلينتا dhisitaanka dalka iyo difaaca dalka iyo isku filnaashaha inaan la tuugsanin ajnabi laakiin dadka dalkooda ay dhistaan oo hal dollar ku dhiso dalkaaga waxay tahay waxyaabo runtii loo baahan yahay in jiilka lagu barbaariyo lana baro manaahijtana ay ka mid noqoto sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale guddoomiyaha ayaa sheegay in cumaan uu yahay dal iyaga iyo soomaaliya ay yihiin dalal xilli walba isgarab istaaga mar walbana isla qaybsadaa xaaladaha soo wajaha waxaan leenahay bulletin ayaad joogtiin waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laablaabatiin ayaan alla ka baryaynaa si ay u soo laabato cumaan iyo soomaaliya wixii ka dhexayn jiray aan dib warka uga jafno haddii ilaah yidhaahdo cumaan saad la socotiinba safiirkii hadda halkan joogay u joogay waddanka cumaan wuxuu ahaa nin soomaali ah hadda ustaad cabdiwahaab ninka halkan hadda kelmadda ka jeedinayay soomaaliga canjeerun buu ka sheegay ka badan oo ka yaqiinay marka waxaan nahay dad isdhexgalay dad isleh ayaan ahaynay waxay u yimaadeen inay arkaan taariikhdii ay ku lahaayeen waddankan soomaaliya gaar ahaan caasimadda soomaaliya sid barqashoo kalay tageen baraha waa ogsoon tihiin marka waa ogsoon tihiin magaaladan muqdisho ilaa iyo cadal iyo dhulkaasoo dhan ayay aada iyo aada maaragtay deegaan iyo degan u ahayd marka wax hadda laga sheekayn kara maahan ugu dambeen waxaa bilado kala duwan la guddoonsiiyey wafdiga cumaaniyiinta iyadoona la dareensiiyey in soomaaliya uu dalkooda labaad yahay abshir cabdulaahi amiin universal tv muqdisho